dhageysto ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee calansida media. Fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe saarko meel ka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo arbaca ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Xog xasaasi ah wakiilka qaramada midow uu qaabilsan Soomaaliya oo fariin iyo digniin culus u diray shirka ka socda magaalada Muqdisho sidoo kale waxa uu yiri dagaaladii iyo muddo kororsigii ka dhacay magaalada Muqdisho qarka ayay u fooshay burbur iyo dibadhac xoogan oo uu sabab u ahaa farmaajo. Wakiilka xogayaha guud ee qaramada midow uu qaabilsan Soomaaliya James Iswama ayaa sheegay inay qasab tahay in shirka wadatashiga ee Muqdisho ka socda uu dhaliyo heshiis horseedi kara in dalka doorasho looga qabto waqtiga ugu gaaban ee ugu macquulsan heshiis la'aan iyo daacadnimo iyo niyad wanaag lagu fulinayo. Guulihii la gaaray sannadihii tagay waa ay lumi doonaan taa oo keeni karta amni iyo xasilooni darro dheeraad ahi ayuu ka digay James Iswama oo ka hadlaya kulanka uu golaha ammaanka ka yeeshay arrimaha Soomaaliya isaga oo ka hadlaya ismari waaga siyaasadeed iyo muddo kororsigii laga laabtay ee horseeday in lagu dagaalamo magaalada Muqdisho ayuu James Iswama yiri Soomaaliya qarka ayay ka soo laabatay marxaladii ugu xumeed abid isla markaasina burbur ayay cagta saari rabtay. James Iswama ayaa ku cadaadiyay hoggaamiyeyaasha ku shirsan magaalada Muqdisho inay raadiyaan tanaasulkana shaqeeyaan sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ayada oo la eegayo danta shacabka Soomaaliyeed isla markaasina waa qasab in ay xal degdeg ah keenaan haddii aan la gaarin heshiis horumar laga sameeyo ahmiyadda qaranka waa ay wiiqmi doonaan ama ay ka sii dari doonaan waa ay baabi'i doonaan sida amniga dhaqaalaha iyo waxyaabaha horumarka ayuu ka digay Mr. James Iswama. Shirka wadatashiga ee ka socda Muqdisho ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo iyada oo wararka ay sheegayaan in heshiis laga gaaray. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo isna ka hadlay kulanka golaha ammaanka qaramada midoobay ayaa sheegay in madaxda Soomaalida ay heshiis ka gaareen arrimihii la isku hayay ee doorashada ku saabsan laguna dhawaaqi doono sida uu warka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, Mr. James Iswama ayaa ku cadaadinaya shirka magaalada Muqdisho ka socdo in heshiis fiican laga gaaro haddii kale caqabad ay la kulmi doonaan. Sidoo kale waxa uu yiri waqtigii Muqdisho dagaalka uu ka dhacay, Soomaaliya waxa ay ka badbaaday burbur halis ah. Taasna waxaa sabab u ahaa madaxweynaha kali taliska ah ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo ilaa dhowr bil iska dhex fadhiya filla Soomaaliya waa madaxweynihii ugu horreeyay tan iyo markii Soomaaliya la aasaasay oo bilaa doorasho bilaa sharci darro ku fadhiya kursiga filla Soomaaliya. Dhinaca kale, xog culus hal arrin oo Cali Guud Laabay ka hor taagan inuu heshiis qaran la sameeyo beelweynta xawaadle ee ugu tunka weyn Hiiraan. ila wareedyo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guud Laabe ayaa sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle uu dhowr jeer isku dayay in uu la heshiiyo beelweynta xawaadle oo diidan maamulkiisa laakiin uu la kulmay caqabad ilaa iyo haatan taagan. Xubnaha ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa sheegay in madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed uu dalbaday in looga dambeeyo beesha uu ka soo jeedo ee xawaadle isla markaasina uu awoodi waayay in uu wada hadallo la furo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa diiday in la dhinac maro oo ay xawaadle qof kale kala hadasho arrimaha Hirshabeelle taasoo ku tilmaamay in ay meel ka dhac ku tahay mataladiisa. Wax badan ayaa isku daynay laakiin madaxweyne ku-xigeenka ayaa yiri yaan la ii gadaal marin balse waxba kama keenin. In si toosa madaxweynaha ula xiriirana waa diiday ayuu yiri la taliya sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha oo la hadlay warbaahinada qaar. Cali Cabdullaahi Xuseen Guud Laabe oo madaxweyne ah muddo ka badan lix bil ayaa ilaa hadda wajahaya diidmo xoog leh oo kaga imaanaysa beelweynta xawaadle oo ka mid ah beelaha ugu tunka weyn maamulka Hirshabeelle. Beeshan ayaa diiday doorashadii uu ku soo baxay Cali Guud Laabe wuxuu ku saaray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo iyada oo ku dooday in heshiiskii lagu dhisay Hirshabeelle uu ahaa inay leeyihiin madaxweynaha halka beesha Guud Laabe ay leedahay caasimadda. Inkasta oo kuwa arrintaasi diidan ay sheegeen in heshiiskaasi uu ahaa hal muddo xileed oo aanu ahayn weligiis. Si kastaba ha ahaatee, Cali Guud Laabe ilaa iminka lama caleema saarin, lix bil ayuu sii marayaa, Hiiraanna waa uu ka digi laayahay. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah kulan culus oo dhex maray Xasan Sheikh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Shariif Sakiin iyo Sanbalowshe. Kulan u dhexeeya madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud, musharaxiinta kale ah Xasan Cali Khayre iyo Shariif Xasan oo ka dhacay guriga uu ka degan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya magaalada Muqdisho Xasan Sheikh Maxamuud. Kulankaasi ayaa lagu falanqeeyay xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan shirka ka socda Afisyone. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka marayo iyo shirka dhowaan la filayo in lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayay sidii dalka doorasho la wada ogol yahay oo u aadi lahaa. Xasan Cali Khayre oo maalmahan safar kaga maqnaa dalka ayaa maalin dhaweyd ku soo laabtay, isla markaasina Xasan Sheikh Maxamuud ayaa isxog wareysteen. Ugu dambeyntii waxa ay isha ku hayaan warbixinta ama warmurtiyeedka ka soo bixi doona
شركة لفيلة يو إن مالين تقاميس تاهي لسوغة بقبيو هاسا أهاتي وحا موقاتا إسبهايسيغا ميدوغا مشارحين تا معارادكا مر هدي دورشا لأدو إن أي كلافاكان دونان دينا عاكالي أسكري كينيان أهي أو أفضوبناي أوركا الشباب أو فارين حساسي أهي صود ديري موقال عصوب أو أي صوصارتي قربكا ورباهين تا كوحدا الشباب أيا لغو صوبان ديغا ميد كميد أهي أسكرتي عيدن كا كينيا أي لغو قبتي دقال كي عيل عدد أي دعاي سند دي لابكوني لحي طوبان كي غريشون أو أه محبوس غعان تاو جيرا أوركا الشباب أيا فاريما أو ديري وهورو كينيا تا أي شعبكا كينيا سيدو كالان وحو كهد لأي هولغال كامي سوم أو أي قيبكا تهي دولة دا كينيا أسكري غاني أيا شيغ إن دولة دي سأي دي عضي إسلامر كاسين اللغو هل مامي حبسي غو وجيرو كوحدة الشباب وحونا دولة دا كينيا كو إي بي يي إن إيسان مرنوصو هاد القادين محابيس تي لغو قبتي دقال دي عيل عدي موقال كإن تي سبادن أيا وبسيت وحا أو دولة دي سكعود صدي إن عيدما دا كينيا لغا سارو صوماليا سيلو بدباديو النفتي سمادا ماي الشباب سيدين تيسا شروط وغدلكتي إن عيدما دا سي لغا سارو قود أهان صوماليا كونتاني ستحجير كان أيا قويس كيسا أوكسو جيدو كعود سدي إن اي دولة دا كينيا عداديسكو ساران سيدي أوكسو بيحي لها غعان تورك الشباب نين كان أيا وحا موقال عصوب لوغا دوباي حالكي لغا سو قبتي شانسان كهر iyadoo lagu amray inuu metelo qaabkii uu ku sugnaa markii gacanta lagu soo dhigayay waxaana xusid mudan in meesha muuqaalka looga duubay la keenay gaarigii uu saarnaa markii gacanta lagu soo dhigay waa markii labaad oo muuqaal noocan ah laga soo duubo askarigan waxaana markii ugu horeysay muuqaal laga soo duubay lafaafiyay bishii abriil ee sanadkii 2016kii balse dawladda Kenya ayaa wax muhiimad ah haysiin codsigii askarigan ka tirsanaa ciidamadooda ee ku jiray gacanta kooxda al-shabaab si kastaba ha ahaatee shuruudda ninkani ayaa ah in dawladda Kenya ay ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya kadib asiga la siin day doono dhinaca kale Cabdi Xaashi iyo garabkiisa oo shirar muhiim ah ka wada magaalada Muqdisho guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Waqooyi ayaa kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka waxa ay ka wadaan magaalada Muqdisho mas-uuliyiintani ayaa waxa ay kulan la qaateen musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed iyaga oo ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka oo marayo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo kamira dalista shirka wada tashiga ee ka socda Muqdisho gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo xubna la socday ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa ay wadeen kulamo ku saabsan sidii loo dhamayn lahaa khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta gobolada Waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho darraad waxa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo gudoomiyaha aqalka sare iyadoo xafiiska ra'iisul wasaaraha uu shaaciyay in kulankaas uu isfaham ku dhamaaday sidoo kale Cabdi Xaashi ayaa hal qodob ka diiday inuu ka aqbalo ra'iisul wasaare Rooble kadib Cabdi Xaashi ayaa waxaa la kulmay Dani Axmed Madobe ayagoo halkaas ku qancinaya in ugu dambeyn heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka ee dhanka Soomaaliland. أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلا نلا تشوك و سبسكرايب سار تشانل كينا هدي عدنوغو عصوبتهاي مع السنين.